الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا فصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أفضل من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الحمد لله إلهي بان كحمدنا إنك سو قيب قليي صلاة مغرب إن جمع الله سو حاضرنا كدبنا إلهي وحنا إذمي إن فريسنا المساجد كدحديثا ومجلس كان عن دينتي أنا مع نسكو براروجين إنه أن كوض قيب الله مثل جليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير النبي صلى الله عليه وسلم حديث معنيثها وحو يري مجلس كوناكسن إلهي اللغو دوانايو إلهي كو دوينايا دينتا إلهي اللغو برانايو آخرة اللسكو براروجنايو إيا مجلس كحن غفلة إيا دين لآنتا إيا معصية إلهي كاد دارينا يبو نبي كبحية مثل عجيبة مثال لدنا إلهي بسوقاتا ونبي محمد عليه الصلاة والسلام أيا سوقاتا إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان أمثاش قرآنك ويكون بدنتها لماذا؟ لأن بني آدم مثلك وحكو فهما سادرت يد نبينا عليه الصلاة والسلام مجالس ونكسن إله اللغو دوانا دين إله اللغو برانا مساجد أي علماء أي نوغو قبنayaan haday tafsiir tahay haday xadiis tahay haday fiqh tahay haday muhaadara tahay haday wacdi tahay haday dhiirigelin iyo baraarujin diinad ay tahay midaalka uu nabigu ka bixiyay waa sida ninka cadarka miskiga xambaarsan ee cadarka miskiga iibinaya ninka cadarka miskiga udgoon iibinaya buu nabigu kaleey salaatu wasalaam ima waa inaad ka iibsataa ima waa inuu ku siiyaa ima waa inaad udgoon عرفي وناكسن يؤدق وناكسن أكتيس أتكلم نقطة مجلس كحن إلهي تبارك وتعالى لغو عاصنا يو إعدادك مسلمين تلغو حمنا يو إلهي غيرك لغو وينينا يو مثالك النبيين نكبحي عليه الصلاة والسلام حيري كنافخ الكيري وكان برها الطمع إعدادك كو أفوف بوق ويان كان برها مركو قراعة يو وأفوفا يو دنبيلا أيا كدولا يدبكاس dembiilahaasi ama dharkay ka gubayaan buu nabigu yiri ima majliska waxaad kala soo kacaysaa raayaha xun oo qarmoon oo natina ayaad kala soo kacaysaa buu rasuulku yiri marka majliskan saddexda buu nabigu ku mithaalay sallallahu alayhi wasallam sida ninka cadarka iibinaya ima inaad cadarka ka iibsataa ima inuu cadarka ku siiya
ima inaad udgoon carfi wanaagsan adoo jirkaaga uu ka uraya agtiisa aad ka soo noqotaa majaalistan waa caynkaas ay la mid yihiin buu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam ima waa inaad halkaa wixii khayr laga sheegayo aad wax ka faa'iidaa haddaanaad waxba ka faa'iidaysan oo mowduuca laga hadlaayo aad fahmi weydana majliskan faa'iidada uu leeyahay waxa weeyaan hum lqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum kuwaa kala fadhiistaan ama hooge sidaan ayakaba ugu naxariistaan ugu dembi dhaafay buu ilaahay malaa'igta ku leeyahay addoonkaa iskala fadhiyey ee waxa meesha ka socda ee khayr aan ka warqabin ee la fadhiyeyna la fadhigaas isagana ugu dembi dhaafa buu ilaahay leeyahay jamaaco saxaabada ka mid ah ayuu nebigu ku maray meel ayakoo fadhiya markaa buu nebigu ku yidhi maxaa meesha ini fadhiisiiyey iyaakum waljuluusa fi turuqaat jidadka aad fadhiisanaysaan baan iniiga digayaa markaa bay saxaabadu yidhahdeen meel kale oon fadhiisanoo ku sheekaysanna ma lihin markaa buu nebigu yihi waa hagaage meeshaa meel aad kaga maaramtaan haddaanad haysan dariiqa xaqiisa iska siiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam shareecadda islaamku waa shareecad dhammaystiran weeyaan xataa dariiqii haddaad ka maarmi weyda jidadka inaad fadhiisatid baa lagu leeyahay dariiqa xaq buu leeyahay xaqiisa sii haddaana dariiqa xaqiisa aanad siin karaynin dariiqa inaad fadhiisato kuma bannaan maanta innaka mujtamaceennan inta masaajidda fadhida iyo inta maqaaxyaha fadhiya midkee badan inta maqaaxyaha fadhiisanaysaa badan kam yaa cuquul iyo awqaad lagu bixinayaa maanta dariiqada dhexdooda saxaabadii nebigu wuxuu ku yidhi dariiqa fadhigiisa meelaad ku bedelataan haddaanad haysan dariiqa xaqiisa siiya mariya dariiqa xaqiisa markaasay yidhahdeen nebi allow dariiqu xaquu nagu leeyahay bal noo sheeg markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay qadu lbasar maxaarimta gabdhaha iyo ajaanibta dariiqa maraysa indhihiina ka laaba buu rasuulku yidhi ha eegin oo ha odhanin wazayannaaha linnaadiriin waa inaad tidhaahdaa waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim mu'miniinta waxaa la amray dariiqa markay marayaan inay indhahooga xafidaan haddaad indhahaaga xafidid qalbigaaga wixii ku jiray baad xafidaysaa laanna isha zinadeedu buu nebigu uhi waa daymashada dhegta zinadeedu waa dhegaysiga carabka zinadiisu waa sheekada gacanta zinadeedu waa taabashada lugta zinadeeduna waa u socodka intaa oo meelood oo jawaarixa ayay zinada ka bilaabantaa qofku intuunan zinadii weyneed ku dhicin daymashadu waa zino oo waa zinadii aragga buu rasuulku yidhi haasaawuhu waa zino waa zinadii carabka dhagaysigu waa zino waa zinadii maqalka qabashadu waa zino oo gacantu waxay zinaysan waa goorma markaad gabadha ajaanibka aad iska taagatid markaa nebigu wuxuu ka bilaabay dariiqa xaqiisa qadu lbasar indhihiina laaba buu rasuulku yidhi sal alla alay slam indhahana ma laabo oo ma xafido ilaa qof mu'mina mooyaane waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim qadu lbasarka waxaa lagu amray waa dadka mu'miniinta aragga ma ilaaliyo ilaa qof iimaan la mooyaane kafu ladaa buu nebigu yihi dhibaa dadka dariiqa marayana gacantiina ha ku dhibina ishaadii ha ku dhibin gacantaadii ha ku dhibin raddu salaam dadku hadday ku salaamaan salaamta u celi walamru bilmacruuf dadka wanaagga fara buu rasuulku yidhi wannahyu cani lmunkar dadka jidka marayaad la kulantaan wax sharcigu inkirsan ayagoo dhaqankooga ay ka muuqatana ka reeba buu nebigu yihi munkarkoo ka zuuliya suuqa magaalada madiine nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo maraya ayuu arkay inaan dhallinyaro oo reer madiine ah fargal dahabuu gacanta ku sidaa deedna markaa buu nebigu ka siibay dhulka ayuu ku tuuray nebigu wuxuu yidhi ayacmidu axadukum ilaa jamratin min naar fayajcaluhaa fii yadihi midkiin ma u kasayaa dhimbiil naara intuu qaato inuu gacantiisa u gashado markuu ka tuuray waa macnuhu waa maxay ummadayda raggeygana buu nebigu yihi dahabka inay xidhaan waa laga xarimay haweenkoodana waa loo xalaaleeyey buu rasuulku yidhi usaliya nabigeena sala allahu calayh wasalam sidaasuu uga siibay yarkii yara fargalka dahabka ah innaga maanta imisaan munkar arkaynaa ma zuulinaa carabka ma ka zuulinaa may gacanta ma ku zuulinaa may qalbiga ma ka inkirnaa may bal waxay iska noqotay nolosheenni maanta waa iska caado weeyaan waa iska caadi waxani salaadoo laga tagaa waa iska caadi dadku agtaada macsiyo ku sheekaystaa waa iska caadi dhallinyaradii sidee doonaan dharka u xidhoo timahana see doonaan u xirta waa iska caadi waa caadi buu ku leeyahay waa mujtamac oo dhan baa sidaa noqday maxaa la qaban karaa
وزولين النبي صلى الله عليه وسلم منكر كمركو أركا قعنتي سو النبي ولا تجاي قعنتي سو كجسار الفرق الكي ده نبلكو كتورة مركز النبي يقولي متكين مكرا يا دمبيل نار أنتو قادين وقعنت قشروا هذا الكامر كوري النبي يقول سكجا دقاقي أي صحابة كوي رادن يركي يرى مركو النبي يقول تجي كذب ذهب كاجا قاضي انتفع سكة لو وقف إذا سوق انتفاع إيبي عداد وانتصي مركز الصحابي وحيري لا والله لا أخذه وقد طرحه رسول الله صلى الله عليه وسلم والله إن أنا قادم بدو قادني مايو ما دام النبي محمد قعنتي سويك قصيبي أقولك كل دفتي أقولك كل توري والله إن أنا قادني بوي هذا إنه قاتو وإيبيو ولعكتي سنة ومارك أنا مالك لو استعماله كحرام ما هنا ومباح وأبنا انتهي إنه قشدون بلغ حرمي لكن قدرين النبي محمد أي قدرين أيام بويري والله إن أنا قادني بوي وايو نبي محمد بايق توري ما دام النبي محمد قعنتي سدولك وكتوري والله النبي قادن ما يبوي قدرك النبي إنك أنا الله نفهم سيء وصلي النبي صلى الله عليه وسلم عجيب تعصي الإله وأنت تظهر حبه هذا لعمري في الفعال بديع لو كان حبك صادقا لأطعته إن المحب لمن يحب مطيع في كل يوم يبتديك بنعمة وأنت ذاك منه مطيع إلهي يا نبي جعيل دودا ما أنت مسلمين توشيغنا يا وعرب كان كأشهادنا لكن أفعاشنا هدي الله إيغو وأفعاشنا وخلاف سنتهي كتابك إلهينا وخلاف سنتهي سنة النبي وخلاف سنتهي مركا جعيل هذا أن شيغنا وجعيل بين هذا النبي محمد جعشه وهذا دعي لهي نبى نكو جعل يهيب أدعاء قصتكو سابسن نكي جعل كي سأل لوجا شيكين جري قيس الليلة نحمرتي نكي مركا قيس أيا جعل كي الليلة أيو واشي درادد مركا سو دربية إسكا سيحن جري مالين مالمها كمدا وحال أركي إسقو جدار دون كنا يا جدار دربي بدون كنا يا مركا سأل يقول ورقيسو ما أنت والد هذه موحي كوجيس دربي جينا دون كتيد مركا سو أقبل ذا الجدار وذا الجدار وما في قل وما وحول قل جدار كان عن دون كنا يو إسقى ما هو حنو جدون دون كنا يه جدار كان قداشي سليلة آيات دجنو جعل كليلة دون كنا يا أبوي مالين كلا الله أرجسوا أي هيسود دون كنا يا ورأي جنا معانت معاكم قصة اللي ذي وحول أقل كليلة أي كجرتو كصوب حي يو كصوب حي محبته أج هدان إلهي جعل لها والنبي جيس أن جعل لها صلى الله عليه وسلم مجتمعين يدتكين يدلكينا هذه صلاة اللي أذموا مقالة إن تول لك بابورة اللي جوجيو أو باب بصصك اللي جوجيو أو مقايلها اللي حلو أو دكانات اللي حلو أي مساجد عمر ملحيد مساجدنا إنما قادين بل وليس سوق لها والأورن لها أنا كنا هنتكلم جمع مسجد يبون نجبوا حيه كسر درر بالأورن الصلاة جمع عدم ما كحرنا لو كان حبك صادقا لأطعته أبي جعلك ودبك يا هي وضع لهيد إن المحب لمن يحب مطيع نبنك وجعل هيب وضعاي لأن يرادك كبد جعل كبد عياري اسكوي كيسيان كوا هي صح جعل كوا فنانين اللي يلعب اسكوي كيسيان كوا سياسة جعل سياسيين اسكوي كيسيان كوا نبي محمد جعل نبي محمد باسكوي كيسين ايام مقالة المدينة أيو نبي صوق عليه الصلاة والسلام وهو أركي مدينة يهودي لدقن إذا أنصار ومالين تعاصر اللي إذا صوميسا وطوانك محرم ويان مرقاب نبي كويري وما يهود مالين كان يصوميسا مرقا سالي ومالين تي إلهي النبي موسى وكبت باديي ومالين تي النبي موسى يري بن إسرائيل إلهي جل وعلا وبدأ أد اللاعيي يا طريق إلهي وقجة حيبدأ لقبت باديي هلاقة عدو جوجي فرعون الله هلاقي ويان نبي موسى صومي عليه السلام أنا كنا وحنا صومينا شكريا ما هنقبل صومينا ودين تيدي النبي جيجي بنقول ضينا مرقاس النبي وصحابة دي سكويري أنك أوجا حق لموسى صوم عاشوراء كل ده بهدان قارنا سجالات كان كودري برسول كويري يهودا محو نبي كوكو خلافي عاداتكم خلاف بل وحكو خلافي عباداتك بكو خلافي
mujtamaca muslimiintana maanta caalamka meeshay doonaan baha joogaane dhallinyaradeenni mujtamaceennu inta badan waxayna saameeyey waa reer galbeedka tobanka cashuura waxay u soomayaan baa la yidhi waa maalintii nebi muuse ilaahay badbaadiyey ee dariiqa looga furay badda fircoon wajeeshihuna laga halaagay markaa waa shukri bay u soomayaan markaa buu nebigu yidhi annakaa nebi muuse uga xaq leh waa soomaynaa cashuuree sooma kal dambe haddaan gaadhana buu rasuulku yidhi sagaalaadkana waan ku darisaan yahuudda u khilaafay cibaadadii buu nebigu yahuudda ku khilaafay innagana maanta dhaqankii baan ka qaadanay tarbiyadii baan ka qaadanay tacliintii baan ka qaadanay zawaajkii baan yahuudda kaga dayanaynaa tacliintii baan kaga dayanaynaa dhar xidhashadii baan kaga dayanaynaa marka saxaabigii dahabkii nebigu uu ka tuuray inuu qaato uu iska diiday limaada waxuu garanayaa nebi maxamed qadarkiisa sal allahu alayh wasalam waa jiilkaasi qarn alawal waa waxaan lagu gaadhi karayn bay kamid tahay arrimahaasi inay gartaan nebi maxamed qadarkiisa calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamid uu nebigu ku yidhi nin ansaariya buu ka yidhi inantaada ii guuri aniga markaasuu yidhi ninkii ansaarigii nicama wa quratu caynin buu yidhi oo nebi allow adiga ayaa ku heli kara buuhi adiga ayaa ku heli kara markaa buu nebigu yidhi anigu ma rabiye waxaan u rabaa julaybiib baan u rabaa julaybiib julaybiib wuxuu ahaa nin magaalada madiine oo dhan guri walba lagaga sheekaysto la yaqaano dabeecaddiisa oo dabeecad waxaa lagu yaqaana xoogaha akhlaaq xumo ah dadka ayuu la kaftami jiray xataa haweenkuu la kaftami jiray markaasaa dadka reer madiine o dhan waxay isku sheegeen gabdhihiina julaybiib ha iskaga dhisina waa nin dabeecaddiisu aan fiicnayn oo dumarka meelaha iska marmarayo hadduu doono la kaftamaa marka waa nin akhlaaq xun weeyaan akhlaaqdiisaasi aan wanaagsanayne waa lagu sheekaysanaya madiina o dhan baa ku sheekaysanaysa waa ninkuu nebigu leeyahay ninkii reer madiina inantaadii aniga isii markaasuu saxaabigii yidhi nebi allow adiga ma inantayda ayaaba kuu heli kara haddaad adigu tidhi isii waaba nicmad ilaahay aniga isiiyo indhahayguna way ku raaxaysanayaan inanteediyo xaas adiga ku noqotee hel buu ka yidhi markaasuu nebigu yidhi anigu ma rabiye laakiin waxaan la rabaa buu yidhi julaybiib baan la doonayaa julaybiib markaasuu yidhi xataa ushaawira ummaha hooyadeed baan ka talagelinayey ii kaadi buu ka yidhi hooyadeed baan la soo tashanayay waxaa la yidhi reer madiina curfi dhaqan waxay lahaayeen gabdhuhu haddii ay gaadhaan da'dii gabdhaha lagu guursanayey ninka gabadhaa dhalay inantaa dhalay intuu nebiga u yimaado ayuu odhan jiray inantaydii way qaan gaadhee nebi allahu haddaad inantayda adigu aad doonaysidna waa kuu diyaar haddaad cid kale u doonaysana waa kuu diyaar dadka qofka aad khayr ku tuhmayso inaad inantaada la doondoonataa waa min asunna weeyaan xabse binta cumar markuu ninkeedii ka dhintay cumar binu khataab intuu socday ayuu cuhmaan u sheeguu ku yidhi haddaad doonta inantayda xabse waan kuu dhisi markaasuu cusmaan yidhi waan soo fikiri isku noqday markaasuu yidhi yaa cumar waan fikirayoo waxaa ii soo baxday sanadkaa maanta inaanan guursane hay sugine walaal iga raalli ahow jazaaka allaha khayr buu ka yidhi haddana maalin kale cumar socdo abubakar buu la doontay xabsa wuxuu yidhi yaa abaabakar sidiiq haddaad doonta inantayda xabse waan kuu dhisi waa kuu diyaar markaasuu abubakar uu ka aamusay limaada muxuu cumar inantiisa xabse uu cuhmaan iyo cumar iyo abubakar ugu bandhigayaa ma taqaanaa curfiga beriga muslimiintu ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa inantu hadday gaadhagda'dii gabdhaha lagu guursanayey waxaa u soo haasaawaya aabbaheed walaalkeed adeerkeed iyo abtigeed halka inaku aan leenahay soo eegeego waxaan idhahnaa ya aabba mid shaqeeyo uun de ya weliba hay-adaha u shaqeeya hay-adaha ogaa hay-adaha kharash badan beryahan moogtahay laa ilaaha ila allah soo eegeega maaha adaal inantaadu inay dibadda u soo baxda maaha waqarna fii buyuutikunna inantaadu waa inay xagga dambe fadhidaa jilbaabka ugu horeeya gabadha muslimaddu ay xidhanayso
waa inay guri joog noqoto weeyaan baahideeda wixii dibadda ka yaalana markay u baahan tahay ama aabaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama adeerkeedu aabba la dhashay ama abtigeed hooyo la dhashay ama walaalkeed baa soo kaxaynaya oo soo raacaya limaada maxay u soo raacayaan maahin tasallut iyo saytarayn gabdhaha la saytaraynayo oo ikhtiyaarka laga qaadaya hamoodin inan yahay muslimadii bal adigu ku ilaalinaya waa gaardagoorkaagii waa kii ku ilaalinayay adigu kaa ilaalinaya cadowgu kaa ilaalinaya tuugtuu kaa ilaalinaya dadka mujrimiintu kaa ilaalinaya fasaqadu kaa ilaalinaya sida lacagta iyo dhaymanka meel qaaliya loo dhigo meel aan la arkayn loogu rido ayaa gabadha muslimadda ee mu'minadda ay diinta islaamku meel fiican u dhigtay aday ku ilaalinayaan innagana maanta waxaa laga dhaadhiciyey diinta islaamku dumarka ikhtiyaarkii bay ka qaado aqalada fadhiya bay tidhi aqalka fadhi sharaftaada aqalka inaad fadhida kuugu filan sharaf bay kuu tahay guriga inaad fadhido soo doon doona maaha abibakr cumar isagaa u doon u haasaaway inantiisii inanta aad dhashay dadka aad khayr ku tuhmayso inaad u bandhigtaana ceeb maaha maanta inaga xaggeena waxaa loo arkaa hadduu ninku inantiisa uu ragga u yar usoo haasaawo waxaa lays odhan buu isleeyahay war matu cagalu hayaa nagu camaynaya may cumar baa socdo cuthmaan u bandhigay cuthmaan uu jawaabay abubakar buu u bandhigay abubakar waa ka aamusay muddo yar kadib waxaa soo doonay xafsa radia allahu canha nebi maxamed baa soo doonay calayhi salaatu wasalaam daadna markaa buu nebigu guursaday markii guurkaasi uu dhammaaday ayaa maalin dambe cumar iyo abubakar baa kulmay abubakar baa hadalka qaatoo yidhi yaa cumar malaha qalbiga waxbaad iigu haysaa markaasuu yihi haa waan kuugu hayaa hortaa baan cuthmaan u bandhigay wuu ii jawaabay jawaab waafiyuu i siiyey adigana waa kuu bandhigay waa adiga aamustay haayana imaad odhan mayana imaad odhan markaasuu abubakar ku yidhi anigu waxaan ogaa nebi maxamed oo xafse hadal hayaan ogaa markaas sirta nebiga inaan sheegaan diidanaa hadduu nebigu xafse uu dhaafi lahaa uu iska dayni lahaana wallahi anaa kaa guursan lahaa buu ka yidhi saasaa markaa nebigu ku ogaaday reerkan reer madiina reerkan ansaareed gabadhoodu inay qaan gaadhay waxau nebigu ku ogaaday baa la yidhi nin kastoo ansaariya hadday inantiisu qaan gaadho intuu nebiga u yimaaduu odhan jiray yaa rasuulallah gabadhaydii way gaadhay da'dii gabdhaha lagu bixinaye haddaad adigu doontana waa kuu diyaar haddaad cid kale u rabtana waa diyaar saasuu nebigu markaa u weydiistay uu ku yidhi inantiina ii dhisa markaasuu yidhi nicima wa quratu caynin yaa rasuul allah waa nicmad ishayduna way ku raaxaysaniye waad heshaa markaabuu nebigu ku yidhi anigu maaha waxaan rabee waxaan u rabaa julaybiib julaybiibna waa ninkan nii soo sheego waa la yaqaana dabiicaddiisa markaasuu yidhi julaybiib haa uu istaagay ninkii inanta hooyadeed baan la soo tashanaya dee baliikaadii markaabuu nebigu yidhi haya la soo tasho markaasuu ninkii saxaabigii islaantiisiibuu u yimiday wuxuu yidhi inanteennii waa la soo doonay ayaa soo doonay bay ku tidhi markaasuu yidhi rasuulki ilaahay baa soo doonay markaa bay tihi nicama wa quratu caynin wa quratu cayn wallaahi waa nicmad waanu ku raaxaysanaynaa oo indhahayna ku farxaye waan siinay nebi maxamed markaasuu yidhi nebigu naftiisa uma rabo markaa bay tihi hadda ayuu u rabaa markaasuu yidhi julaybiib julaybiiba saasay tidhi julaybiib markaasay tidhi may julaybiib ma siinin inantayada hebel baa soo doonay waan u diidnay hebel kalaa soo doonay waan u diidnay julaybiib waa ninkaa taqaanid adiguna ee magaalada madiine o dhan lagu hadal haye lagu ballamay inaan inanba loo dhisin waar julaybiib u dhisi mayne qof kale nebigu ha keeno hadalkaa markay ku tiru ninkii soo jeestay ayay inantii oo xagga dambe ku jirta ayaa tidhi hooyo aabba anigay dhegaysta ma nebi maxamed baad amarkiisa celinaysaan bay ku tidhi ma nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aniga i bixiyey oo julaybiib yidhi siiya miyaad amarka nebi maxamed celinaysaan oo diidaysaan wallaahi bay tidhi hee halka uu nebi maxamed raalliga uu igala noqday aniguna raalli baan ka ahee i bixiya bay ku tidhi markaasay ku tidhi islaantii waa run hadalkaasiye orodoo nebiga u sheego ku dheh halkaad raalliga adigu baad kala noqotay inantayadii anaguna raalli baan kala noqonay
markaasa saxaabigii baa nabiga u yimid oo nabi allow inantii Julaybiib waan siinay aro guurkii uu Julaybiib u diyaar garoobayo ayaa waxa dhacday fazca waxa la maqlay cadow inuu soo socdo ciidankii baxayay buu markaa Julaybiib u raacay markii la dagaalamay ee gaaladii la jabiyay la laayay ay baxsadeen ee meydkii dhaawacii la kala guranayo ayuu nabigu saxaabadii ku yiri war anigu nin baan tabaya war nin baan arki lahay markaas la yiri nabi allah waa ninkee markaas uu Julaybiib awaya markaas meydkiisa la doondoon waxa la arkay isagoo 7 mushrikiin intuu dhul ka dhigay isagana markii dambe lagu daro meeyda oo dul yaala markaa buu nabigu yiri wallahi kaas Julaybiib anu iga mid yahay aniguna isagaan ka mid ahay 3 jeer ayuu nabigu hadalka ku celiyay ila anigu Julaybiib anu iga mid yahay ana isagaan ka mid ahay waa maxay sidii aan raaliga ka ahaabo u dhintay weeyaan waa iga mid maalinka qiyaamahana jannada waa rafiiqiga weeyaan markaasuu nabigu gabadhii buu xasuustay gabadhii cajiibka ahayd markaasuu ilaahu gabadhaas ilaahu arsaaqada sida roobka ilaahu kaga dhig khayrka ilaahu sida roobka kaga dhig maciishadan ilaahu ciriiri waligeed ha ka gelin buu rasuulku yiri gabadh armala oo ka baraka badan oo ka xoolo badan bay yiraahdeen asxaabadu nama soo marin gabadha mooyaane laana ducadii nabigeena ku dhacday sallallahu alayhi wasallam marka nabiga alayhi salaatu wasalaam qadarkiisay garanayaan qiimihiisay garanayaan nabiga alayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiina isagoo maraya nin wuxuu arkay awr iibinaya markaasuu nabigu yiri awrka ma iibinaysaa ha imisa inta way heshiiyeen markaa buu nabigu ku yiri soo raac awrka lacagtiisa ma ku siinayay waa nin reer baadiya ma garanay nabiga sallallahu alayhi wasallam magaalada Madiina wuxuu soo galay awrka inuu iibiyo hogaankii buu hayaa rasuulku daba socda markaa buu nabigu degdegay maadaama uu nabigu xaq lagu leeyahay wuxuu doonayaa inuu ninkan hore lacagtiisa u siiyo ninkii reer baadiyana aayar buu u socdaa maadaama uu safar ka soo galuu soo daalay aayar buu u socdaa oo daba bildhaansanaya markaa buu nabigu soo daymooday wuxuu arkay ninkii oo nin kale la taagan oo awrkii ka iibinayo markaa buu nabigu soo noqday wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba markaasuu nabigu ku yiri war xagee soonigii kala iibsanay ma ninkii reer baadiya ay dhigamaad iibsan markaa buu nabigu waan heshiinay tamal bay qiimihiina waan ka wada hadallo waan isla afgaranay waxaad hadda ila socotay kaliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo markaasuu ninkii yiri may igamaad iibsan markaa buu nabigu leeyahay war waan ka iibsaday muslimiintii reer Madiina oo dhan ba ku soo ururay wala isku dhageysanayaa acraabigi wuxuu leeyahay igamaad iibsan nabiguna waxa uu leeyahay war waan ka iibsaday waan ka gatay iyo igamaad gadan ninkii acraabiga ay war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa markaa buu nabigu dadka sidaa u eegay Khuzaymah ibn Thabit nin leeyahay oo reer Madiina soo boodo yiri ana markhaatiye buu inuu nabi maxamed alayhi salaatu wasalaam uu iibsaday maragtaana awrka inuu ka iibsaday ana maraga furaaya markaa buu nabigu sidaa u eegay Khuzaymah markaa ninkan kale iibsanayna meesha ma joogine seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa markaasuu yaa rasuulallah warkii samada ilaahay kaaga soo dhiibay ee jibriil uu ku keenay baan ka rumaynay ma bini aadamkan aad baan u sheegi buu yiri ma hadal ma bayciga adoonkan in dhex maray baad been ka sheegi inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tirida aad tiri waan ka iibsaday inta baan ku sadaqay buu yiri markaa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri maanta laga bilaabo Khuzaymah ibn Thabit saxaabiga la yiraahdo maanta laga bilaaba halka laba nin marag looga baahan yahay isaga kaligiiba ku filan buu rasuulku yiri markiiba nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyay shahaada ayuu siiyay shahaadatu Khuzaymah ta'dilu bi shahadati rajulayn laba nin halka marag looga baahan yahay Khuzaymah kaligiiba ku filan buu nabigu alayhi salaatu wasalaam laana saxaabadu waxay garanayaan nabi maxamed qadarkiisa mar haddii ay maqlaan ilaahay baa sidaa yiri
oo nabi maxamed baa sidaa yidhi boqolkii boqol baad gaalada qureysheed aad u wadaa markaasay tidhi may kalla xaashaa hay wax sir aanu nagama sido mee sir baad naga wadaa iyo nagama sido markay qof run u sheegaya iska dhigtay ayay labadoodii ka soo noqdeen baa la yidhi kolka in yar soo noqdeen cali baa yidhi oo ma warkeegaan rumaysanay oo warkii nebigaan beeninay buu yidhi nebi maxamed baa nagu yidhi sir aan leenahay ayay gabadhaasi qurayshta mushrikiinta u wadaa ee sirtaa ka soo qaada maadaamuu nebi maxamed uu yidhi ma warkeegii intoon rumaynay ayaan warkii nebigana been ka soo qaadnaa buu yidhi sawna ka halaagsanay ma haddaan sidaa ku noqono cali baa ku soo noqday oo ku dhiiradoo yidhi sirtaa aad naga wadid nebi maxamed baa ku sheegay haddaad sirtaa halkaas soo dhigi weydid gacmahaygaan kuula iman buu ka yidhi markay aragtay labada nin dhiiranaanta ka muuqata iyo sida khabarka nebi maxamed uu soo sheegay boqolkii boqol ay u rumaysan yihiin ayay tidhi ii kaadiya haddaba intay sii jeesatay mara timihii intay furtay timahaygii tidcanaa ayaa warqad intaa le ka soo saartay warqadii bay nebiga u keeneen sal alla alay wasalam yaa rasuulallah waatan gabadhii sirtay waday warqadda ninkii qoray masaajidka nebigu dhex fadhiya xalaqaduu dhegaysanaya waa la furay waa la akhriyey risaaladani waxay ka socotaa xaatib ibn abi baltaca waxay ku socotaa quraysh bay ku socotaa waxau ka warramay markaa uu quraysh uga warramayaa sirtii nebi maxamed sirtii ciidanka dowladdii islaamka sirteedii buu gudbiyey markaasuu nebigu sal allahu alay wasalam midabkiisaa bedelmay rasuulka halkan cumar baa joogo markiiba kacoo yidhi yaa rasuul allah ninkan munaafiqee nagu jira ee sirteennii gaalada u sheegayey anaa qoorta ka goynaya igu fasax buu ka yidhi markaa buu nebigu yihi cumar u kaadi buu yihi u kaadi ha degdegina yaa xaatib labayk ya rasuul allah saasuu leeyahay labayk ya rasuul allah sarakac buu ka yidhi istaagay sirteenna inaad gaalada u sheegtay maxaa kugu ajburay bal ii sheeg buu ka yidhi wuxuu yidhi yaa rasuul allah waan sheegay runtana waan sheegay buu yidhi ragga muhaajiriinta reerahoogii ubadkoogii makay kaga yimaadeen nin walba qabiilkiisii baa maka u difaacaya ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hantidii maka uu ku lahaa reerkiisii baa u difaacaya aniga magaalada maka degaankayga maaha ubadkaygii iyo reerkaygii baa quraysh kaga dhex imiday haddii waxaan is idhi haddaad intaa yaroo sir ah aad gaalada u sheegto qurayshta waxay is odhanayaan xaatib ininkuu inaga mid yahay ee reerkiisa daranyada uga dhaba intaasun baan uga jeeday bas inay ubadkayga iyo reerkayga ii badbaadiyaan oo ii nabadgeliyaan baan uga dan lahaaye gaalnimo igama ah munaafiqnimona igama ah bal waxaan ahay muumin baan ahay nebi allow sirtaada sababtaan u sheegayna taasun baa igu kaliftay bas inay reerkayga la ii nabadgeliyo oy quraysh igu xisaabtamaan ay yidhaahdaan ninkaasi annagu meesha noo joogaayo reerkiisa daranyada uga dhaba oo ha ka dhibaataysanin ha ka dhibina markaa buu nebigu aamusay sal alay wasalam ila ninkani dembi weyn buu galay sirtii dowladda islaamku gaalada u gudbiyey markaasaa nebigu aamusay isla markii nebigu halkii fadhiya ayaa fii suurati awaa'ili suurati almumtaxin yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda ilaa aakhiri alaaya suuradda awalkeega aayadaha ugu horeeya ayaa ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku caddeeyey inuu ninkani xaatib uu ka mid yahay duulka mu'miniinta ilaahay nebigu rumaysan inuu ka mid yahay buu ilaahay caddeeyey iimaankiisii baa ilaahay caddeeyey iimaan baa loo markhaati furay inuu muumin yahay markaasaa looga digoo la yidhi kaa isagoo keliya maahine bal mu'miniintoo dhan waxaa la amrayaa inay gaalada maadaama gaaladu ay yihiin cadowgoogii iyo cadowgii ilaah iyo cadowgii rasuulka inaysan awliyaa ka dhigan iyo asxaab ka dhigan oo ay saaxiiba ka dhigan maanta laga bilaaba markaa buu nebigu cumar buu eegay yaa cumar xaatib waa kaasoo qur-aankii baa ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shaafiyey oo qur-aankii baa caddeeyey iimaankiisa dembiga u galayna inuu dib dambe ugu noqonna waa looga digay
لكن عمره واحد أوجين يا أهل البدر بوها نكن والريب بدر وصدح بغل صدح يتوبن كينن إيه دقالك بدر قال قيب قشي ويان أهل البدر إنما تغنى درجة دودا وحال يا أهل بدر افعلوا ما شئتم فقد غفر لكم يا أهل بدر واحد دونتان بالسمية إني قدم بيجيني والله دافع واحد دونتان سمية معنوه ما هن ذنوبته كلها معها نك بدرجة هدو قفنا بالليلي ودم بكدعنا سوء الخاتمة كل من ماي حسن الخاتمة كل من دون أمرك ودم بيس لأن مالنتها سيلاحي أقبلي مالنتي ترى مسلمين تأيري إيه قالوا لنا أي صوت دولين يكون الدجال كنت لقلين أي النبي قصار معركة بدر أين يسوق بتاع عير قريش دجالوا ما يجيدين لكن إلهي ما قدر دجال ماشي إنه كدعوا وحي لي مدن يطلب لي مدن دينتين دفاعيا حتى نزل جبريل عليه السلام مالما كمذا جبريل بسود دقويري ما تعودون أهل البدر فيكم يا محمد رجع دجال كبدر كالا قيب قلي أكتينا قيمة هاي كليهم بليشك وهالكين محات كو أركتان مرقاس النبي يقول من أفضل المؤمنين مؤمنين تكو وفل بدن إليهم أنو أرقنا برسولكم يري مرقاس جبريل يري وكذلك ممن شهد بدرا من الملائكة سيدا سوك لأنكم هدان ملائكنا هاي ملائكتي دقال كبدر صودا دعدين قال قيب الشيء وحال الله أركا إليهم كوا ملائكته وفل بدن تقدير وما قدر الله حق قدره أي ما عرفوه حق معرفته وما عظموه حق عظمته قدرك إلهي أولها ما نقرن ما أنت قدرك نبيين أولها عليه الصلاة والسلام ما نقرن لكن رجع ساقرت قدرك رسولك قدرك نبي محمد بيقرتين مكانة دي سيبه يقرتين وصلاني بدأ نبي كلها حجامة توبين بو نبي قوس توبين مالين تشتردن بدي كي نبي قال لك بوحيي عبد الله بن الزبير بن نبي قوي ياري أول مولود في المدينة المنورة وياه زبير بن عوام بعد لي هو يدين وأسماء بنت أبي بكر عبد الله بن الزبير بن نبي قوي ياري دي كي قال مالا عندك أركي كسو آس حلو دي بي ديجي كبح جرك نبي محمد بالله دي بل الصواص صلى الله عليه وآله وسلم مركاسو dadkii intuu iska eego meel cidna kolku ula baxay ayuu soo tartiibiyay tartiibta ma fahmaysan ya uu soo noqday hayo Abdullah ibn Zubayr dhiigaygii halkaad ku soo qarisay bal ii sheeg markaasuu meel wax qarisa meesha ugu qarsoodi fiican ma ku soo qariyay buu markaasuu halkee markaasuu calooshayday buu waan cabay buu dhiigaagii dhiigii nabi maxamed dhulka inuu ku shubo waa u diiday taasuu la fadhiistay waa cabay markaasuu yidhi walima sharabtahu maxaad u cabtay buu ka yidhi waylun laka min annaasi wa waylun linnaasi minka buu ka yidhi waylun laka min annaas wa waylun linnaasi minka ya ibna zubayr cidda aad dagaal ku qaadana way bacday cidda dagaal kugu soo qaadana way bacday buu rasuulku ku yidhi maxaa galay jirkiisa maxaa galay kula tahay dhiiggii nebigaa galay jirkiisa nebigana waxay yidhahdaan culammadu nebiyada jirkooga wuxuu ilaahay geliyey 40 nin oo ahluljanna quwadooda ilaahay geliyey ninka ahluljannahaana 100 nin oo ragga adduunka u dhigmaa baa la yidhi bal xisaabi waa imsan nin 40 nin oo ahluljanna quwadoodii baa la siiyey nebiga nin ahluljanna ana he waxa uu la quwadiyaa 100 nin oo ragga adduunka Musa alayhi salaam labadii nin ay saqabatay qibtiga iyo maaragtay kii reer bani Israa'iil ahaa حبت فيرو صدا وقول دفتي فوكزه موسى فقضى عليه نفته وكان عدكي وفير كليه مركب النبي يقول عبد الله بن الزبير عدة دقالات كو قادنا وايب بعضي عدة دقال كو سو قادنا وايب بعضي وكيل ما انت لقى بلابا
jidhkaagiina naar waa ka xoroobu rasuulku yidhi jidhkaagiina naar uu ka xoroobay khalaas fursad bay heleen iyaku fursaddaa way ka faa'iidaysteen yaa muslim innaguna fursad baan maanta haysanaa fursadeen haysanaa waxaan nahay ummaddii nebi maxamed baan nahay awalkeygii ma nihin bal aakhirkeygii baad moodaa inaan nahay aakhirkeygii kuwii u dambeeyey naxnu saabiquuna wa naxnu laakhiruun buu nebigu yidhi annakaa saabiqiina oo jannada ugu horgalayna annakaana ummadaha ugu dambayna buu rasuulku yidhi abuurkana annakaa ugu horaynay abuurka ummadahana annakaa ugu dambaynay oo ummaddii ummadaha ugu dambaysay baan nahay wa naxnu saabiquuna jannadana annakaa ugu horgalayna buu rasuulku yidhi maalinka qiyaamaha sayaأtii calى ummatii zamaan almutamasiku bidiinihi kalqaabidi calى اljamra zaman ayaa iman doona buu nebigu yidhi ummadayda ninka is yidhaahda diinta ku dhaqan oo diinta baro oo diinta ku camal fal oo diinta danee ninka is yidhaahda waxa uu la mid noqon doona nin dhamacayo dhamac dhimbil naara ma lahayn kara dhimbil naara nin hayuu la mid noqon doonaa markaa bay saxaabadu ku yidhahdeen zamankaas zamanka ninka sunnahaaga qabsan doona uu la mid noqon doono nin dhamac loo dhiibay dhamac lahayn kari maayo maanta sunnihii nebiga lahayn kari maayo waayo mujtamacii baad arkaysaa oo milmay oo ku milmay maaragtaana dadkii reer galbeedka aan milmanay saasaan isku dhex galnay sidaas bal qaarkeen waxay ku ducaystaan inay dibadaha u dhoofaan qaar maxay ku ducaystaan ya ilaahow hee labadii ciyaalla viisaan u xoreeyey ilaahow iga sii kuwa sii qaad saasaan isku dhex gallay maanta zamankan maanta sunnihii nebi maxamed sal allahu alay wasalam haddaad tiraahda aniga ubadkayga reerkaygu waan ku dhaqmaynaa mujtamacii kalea kaa qaaliba markaasay saxaabadu yidhahdeen zamankaas ninka diinta qabsadee ku adkaada ajarkiisa bal noo sheeg markaasuu yihi konton nin 50 rajulan konton nin ajarkoogaa ilaahay u qoray buu rasuulku ka yidhi nin saxaabiyaa sare kacoo yidhi man konton annaka mise waa konton iyaka maya konton ininkaa buu ku yidhi rasuulku konton qarnigiina maanta aad joogtaan ajarkood buu qaadan doonaa waay zamanka iyaku diintoo fresh ay heleen fresh nebigay arkeen calayhi salaatu wasalaam malaa'igtoo soo degaysay arkayeen qur'aanka kolba aayad lagu soo dejinayey shareecadda u dhammaystirmaysay maalintii nebigeenna qur-aanka lagu soo dejiyey iqra baa ugu horaysay aayadihii qur-aanka ugu dambeeyeyna waxay culammadu ku sheegaan alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina carafay ku soo degtay carafa muddo yar kadibna nebigu addunyada waa ka intiqaali doonaa awaakhir waa aayadihii ugu dambeeyey nebiga ku soo degay kamid tahay aayaddaasa la yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum ilaahay baa ku leh maanta diintiinnii baan inii dhammaystiray waatmamtu calaykum nicmatii nicmadaydiina dushiina ayaan ku dhammaystiray nicmaddu waa qur-aanka nicmaddu waa sunnada nebiga nicmaddu waa islaamnimada nicmaddu waa hidaayadda nicmaddu waa macrifada ilaahay innaga maanta muslimiinta marka nicmad la hadal qaado maxaan u haysanaa nicmad ya adduunyo adduunyo nacam adduunyadu waa nicmad mu'minka adduunyadiisa xalaashu waa nicmad laakiin waxaad ogaataa iyadoo nicmada haddana waa fidnada adduunyadu وأما بنعمة ربك فحدث إمام قاضي عياض كتاب الشفاء في تعريف حقوق المصطفى آيات وحوك شيء وأما بنعمة ربك فحدث markii nabigeena aayada ay ku soo degtay ayuu nabigu saxaabadiisa ku yiri ana awwalu naas khurujan idha bu'ithu maalka qiyaamaha khalqigu dhulka ay ka soo bixi doonaan ka ugu horeeya dhulka ka soo baxay buu aniga khatibuhum idha ansitu maalinta bini aadanka la aamusin doono ka u hadlaya buu aniga shaaficuhum idha hubisu marka dadka la joojiyo cadceed halka ay naga gubaysa madaxooga sida loo dul dhigo 40 kun oo sanadood
banka qiyaamaha la joojiyo ee dhididka qofka ka baxay 70 xusul dhulka intuu galo dhididkiisu soo bixi doono ka maalinta dadka u shafaacad qaadaya ee u wargeynaya buu nabigu waa aniga mubashiruhum idaa aisu maalinta dadku ay quustaan ka u bishaareynaya buu nabigu waa aniga liwaa'u alxamdi biyadi yowma alqiyaama calanka mahadda maalinta gacantaydu ku jira calanka mahadda aadam calayhi salaam oo abulbashara ibraahim alkhaliil calayhi salaam oo nebi ibraahim aad garanaysaan abulambiyaa labadoodaaba ka soo qaad buu nebigu yidhi maalinka qiyaamaha calankayga hoos joogsanayaan buuhi calankaygaas walaalayaal nabigeenna moxamed calayhi salaatu wasalaam han garana qadarkiisa oo awlaaddeenna han barno maxabada nebigeenna ciyaalkeenna han barno oo inakuna maxabada nebigeenna han baranno oo salligiisa han badinno oo sunnihiisa han qaadanno waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in yar haddii laga cadhaysiiyo qaar diintay caayayaan qaar malaa'igtay caayayaan qaar ilaahay abuuray bay afka ku taagayaan qaar nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaana ceeb u lahayn bay ku sheegayaan wallaahi suma wallah maalin maalmaha ka mid a masaajidkii nebigeenna nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay ghaswad baa lagu jiray ghaswad ayuu yidhi saas u eegay saxaabadii kuwa qur-aan akhrinaya buu arkay yaa macshara alquraa buu kayidhi war ururkiinan qur-aan akhriska badan lahow marka cuntada la cunayna maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn marka dagaalka la galana maxay niga fulaysan buu ka yidhi intaasuu yidhi bas la soco marka dagaal la galayana maxay niga fulaysan marka cuntada la cunayana maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn saxaabi baa hadalkaa maqlay lacalahu cumar inuu ahaa markiibuu nebiga u sheegay markii ninkii munaafiqii wuxuu yidhi dee maxaad nabiga iigu diri buu ka yidhi waan kaftamaynay uuni waa iska yar baashaalaynayo waana soo daallayo hadalka sheekada waa lagu yar nastaaye markaa buu nebigu bedelmay qur'aanka ilaahay soo dejiyey qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum qul waxaad ku tidhaahdaa ma ilaahay iyo aayaadkiisa qur'aaniga iyo rasuulkiisa ayaad ahaydeen kuwa ku dheeldheele ku jeesjeesa cudurdaarkaasi niga soconi maayo baa lagu yidhi waad gaalowdeen baa lagu yidhi waad gaalowdeen yaa macshar alquraa ereygu ku gaaloobay bal u fiirso kuwiinan ururkiinan qur-aan akhriska badan lahow marka la dagaalamayna maxay niga fulaysan marka cunto la cunayna maxay niga cir weyn labadaa kelmadood oo jeesjees uu u yidhi ayaa ilaahay caddeeyey ninkaas inuu gaaloobay khalaas ka ilaahay afka ku taagayna ka warran ka nebi maxamed afka ku taagana ka warran halkuu ka soo galaya diinta islaamka markaas ma carafnaahu liwaa'u alxamdi biyadii banka qiyaama buu nebi maxamed leeyahay calanka mahadda maalinta ana hayo anaan lay hoos jooga waa maalintee waa maalinta khalqigu ciirciirayaan aadan bay u tegayaan noo shafeecad qaad dhibtan anaa iniigu wacan buu leeyahay jannadii dembigii aan galaad kaga soo baxdeen anigu ma lihi ordoo kayrkay u taga ergada anu maanta ma lihi nuux bay u tegayaan nuux waxa uu leeyahay adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddeeda ku habaaray ducadeyda maanta la aqbali maaye ibraahim alkhaliil u taga ibraahim baa loo imanayaa 3 been baan adduunyada ku sheegee tii in laygu qabtaan ka baqayaaye ordoo kayrkay u taga muusa loo imanayaa muusena wuxuu leeyahay anu qof bini aadanaan dilay buu leeyahay ciisa bna maryam baa loo iman ciise cudurdaar sheegan maayo laakiin wuxuu leeyahay anigu ma lihi maanta markaasuu nebi maxamed uu yidhi anaa la iman doonaa yaa loo tegi doonaa banka qiyaama yowma aljamci laa rayba fiihi yowma ataqaabun yowmaydin tucraduun ina yowma alfasli kana miiqaata yowma yunfaku fi الsuuri fata'tuuna afwaaja wafutixat الsamaau fakanat abwaaba وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا مالك أسوير مالك تدباتد ويتالله مالك أسنى محمد لو تقي وليه هي أنا لها أنا لها أنا لها كدعاء صلى الله عليه وسلم كبريدي صلى الله عليه وسلم
كشفاعتي صلى أقبل يا وأنيقا حديث كلا نبي جن وكيلها نبي كستي إلهي الدنيا دو الشيدا دعاء الله أقبل إلهي سيي نبي والب دعاء سي الدنيا قصو استعمالي أنا قلنا دعاء ذي ما لك قيامها خلق يودك تكون أنفع دون أبو رسول قيل كصلي نبينا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ما لنكاس نبي محمد إن حصوصنا يا إن كنا ما تسنه سبان اللوني دقن كي سبان اللوني شريعة سبان اللوني بل نبي قال الله قد يدو دل يرتو حيو أركان إن يتهدي بسعود نمو حيو أركان متأخر رجعي دب الصعد دب النقد بو أركان ماي إن هذا هرو صعته أي إن دب الصعته ولا كالأرك دونا فسوف ترى إذا انكشف الغبار أفرس تحت رجلك أم حمار سدح دل يرو متعلمين أو دل يرتجى مع لها دكتا أيا أولي دون وتا أو دتك بدها كشقيستو ناخودا أي كوير هذا ما أنت دون هذا نجاكره بدوين تنور عدل أو محاتهين صياحين دل حيستيال بنا ومثل مركز دونتي كوهشيين فلان دونتو بريقا واتي كسو عجرت بريقا ضبيلها شراع على قوة جري حق ضبيش لو يعجري هي بربرية يا غانا يا رجبوتية الدنيا لأن مركز صدح دي دليرتي وذاكي بي ورستين كوير هذا أدر كني وبايلوت كنا وإنجنير كنا ودكتور هذا يقول لكن يران هذه محاد برتي مركز أنا وصل الله ضباشا برتي فكو قصقص لنا وحي كوير هذين ضيعت نصف عمرك وحسب ما تعليم به يران هذه واسكا سو عيارتي هذا يقول مركز الله يا بس ده وجه زين كان هو بايلوت هو ديارته كحيا كان هو دكتور هاي كان هو مهندس يبني العمارات قصور بودسان هذا يقول دبال مشقة وتعليم بقى مركز ويرجع ربي مركز بريقي أي وكقر صومي بدوينتي أي جوجان أي بدوي كعدة مركز ويك عدة بدو ساس وصب بيس مركز سوداء عندك لا يشاء شيء بوسكر دقيقة مركز بيجي كسر جستو وحيري دون تقعن تدكم جرتو هل مر صدح دي دل يردي محبة المن نين دل يراه أو نلاش هذا يو بلا ما يسوي جامعة دي كسر قلي جبيه وبدوين تيسوق مرة يلا يري مركب كوغ الرقمي بالكورن مركز هل مركلي دل يردي وجهي ما بدل مي اللي انتباه كده هذا تي ويقيلين مركز كويري مركز نقول يران تيدي دباش أيام برتي هذا يقول ترى هذين عمرك أجي يران توا صوت ضيع عدي أنا وحنا الله ما أنت عمرك نيبا ضيع عدينه هذا كنا بيلون نمدا كبح أنا إنجنير نمدا هاكو بدبادي السوق أنا دكتور نمدا كوب بدباد أنا والدباش هذي ما بلا بيا بودي ومثال يعني هذا دوار كيسد نبي محمد عليه الصلاة والسلام هذه جيسا يكود يشديسا أنا أركين ديب الصعد نمو إن ديب النقرين هذا دوار كيسد ما هو حقيقة ما أنت عداد دونتو ما أنت الدنيا كأنت قاشد أي الله قرن دونا كيبا ديب الصعدها كيبا هرو صعدها لذلك السنة نبينا عليه الصلاة والسلام أي كفر أبينا الحمد لله إنكو دتجينا المسجد كسوع عمري دتجي خير كجعلاباتهين دتجي دين تدنين يباتهين دتجي نبي محمد جعلاباتهين رنتي وحضو فرد المسجد كا وجعل إلهي يجعل النبي قادو قبطان مالن أيو نبي قارك أصحابتي سي مركو نبي قوي سيستي بيه جركي سكد هذين أي قعنت هوس دكتان مركابك اسكم مسحيين وكبر كيسنيين صلى الله عليه وسلم مركاب النبي قويري محاسدا نصمين ساني شاك النبي قال واحد جركي سوحي كبحور الصحابة دولكم وقلانين تنتو اسكحيري ويقيب تمام قندوفتو تفي قعن ننبي كود علي وجهو مرسنايي كا قندوفت النبي هلالي اي وجهو مرسدي مد با دول جوغو اسغنا كسي مرسناي ودركيسو كو مسخناي
maradii nabi maxamed uu xidhay saxaabigii yidhi nabi allow ma axsanahaa alla maradu qurux badana waan u baahanahay isii waan ku siiyey buu nabigu yidhi ii kaadi aqalkii buu nabigu ku noqday intuu soo saaray go'i ayuu laalaabo ninkii buu siiyey saxaabadu ninkii way qabsadeen wallaahi ma axsantay bay ku yidhahdeen maad wanaajin waad arkaysa nabigu marada inuu u baahnaayo markii hadiyadda loogu keenayba waa kii aqalka galee soo xidhee maxaad u weydiisatay nebiga waad ogtahay nebiga wax lama weydiisto haddii la weydiistana ma yaqaana nebi maxamed wallaahi waxaan u weydiistay inaan dhar ka dhigto oo ku xaragooda igama yahayn waxaan u weydiistay inay maradaasi kafani noqoto kafan maadaama jirhkii nebi maxamed uu taabtay kafan baan ka dhiganayaa buu yidhi taasay nebiga uga barakaysanayeen maradiisii qandhuuftiisii biyihii jirhkiisa ka daatay ayay ka barakaysanayeen saxaabigii markii biyihii nebiga ka daatay hoos dhigtaa gacmaha markaa buu nebigu ku yidhi maxaa inagu ajburay inaad biyaha jirhkayga ka daato aada isku masaxdaan markaasay ku yidhaahdeen xubullaahi wa rasuulihi jacaylo aan u qabno ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa sidaa u samaynayna bay ku yidhahdeen markaa buu nebigu yidhi dhegaysta haddaad ilaahay nebiga aada jeceshihiin oo doonaysaan inaad jeclaataan markaad sheekaynaysaan buu nebigu yidhi run ku sheekeeya markaad layna aaminana ammaanada ilaaliya buu nebigu yidhi haddii lagu aamino ammaanada ilaali waa inaad noqota ammaano xaafid haddaad sheekayn run ku sheekay haddaad ballan qaadana ballankaa ka bixin buu nebigu yidhi ilaahay nebi maxamed inaad jeceshahay waxaa u daliila akhlaaqdaada saad ula dhaqaysid waalidkaaga saad jaarka ula dhaqmaysid saad saaxiibada ula dhaqmaysid saad walaalaha ula dhaqmaysid saad muslimiinta ula dhaqmaysid nacam idaa kaana calayka arbaca buu nebigu yidhi afar sifa haddaad leedahay adduunye kaama tegin buu nebigu yidhi xadiis kale weliba xadiiskaas sanadkiisu waa daciif laakiin lilfadaa'il waa la isticmaali karaa afar khasladood buu nebigu yidhi haddaad leedahay khayrkii adduunyada yaalle kaama tegin waad haysataa sidqu xadiiin haddaad tahay nin run sheegaa wa xifdu amaanatin haddaad tahay qof ammaano xaafida wa xusnu khaliiqatin haddaad tahay qof dabeecad wanaagsan haddaad tahay wacifatun fii maطcamin xalaal mirte afartaa sifo qofka muminku hadduu leeyahay khayrkii adduunyada yaallay iyo wanaaggii adduunyada yaallay kama tegin buu nebigu waxba kama tegin wax walba u gaadho u haystaa weeyaan run ku sheekay haddaad sheekayn run ku sheekee haddii lagu aamino ammaanada iska ilaali maanta muslimiinta ammaanada maxay u arkaan qisa dhacday ma nigu soo daraa so waa nigu dheereeyey nin baa nin lacag u dhiibtay waa qiso dhacday wadanadeena inay ka dhacday dad kale ma dadkeena dhexdiisa markaasuu yidhi meel baan u baxayaa baadiye baankana aanu account kuma lihiyo nin iska waxaan ahay wadaadee lacagta ii xaji buu ka yidhi waa qiso marxaba uu soo noqday wuxuu arkay ninkii oo maqaaxi weyn intuu furtay ka shaqaynaya maqaaxidii oo birqaansan oo shaqada ku birqaansan markaasuu salaamu calaykum calaykum u salaamay casarkiiba haddana u soo noqday salaamu calaykum waa ninkoo mashquulsan cishaayigii buu u yimid wuxuu yidhi war dee maxaad ii dhaafdhaafi buu yidhi lacagtii berigaan kuu dhiibtay yaan u socdaaye lacagtaadii waa taa shaqaynaysa waa taa shaqaynaysa war maxaad leedahay lacagtaadii waa taa shaqaynaysa buu war lacagtu ammaanay hayde shuraka manu ahayn ammaanaan kuu dhiibtay waan ku aaminay walaa lacagtaydiisii markaas oray soo dacweyn makhalkan lacagta lagu qaado maqaaxiyahana dushiisa wuxuu ku qortay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina aayaddaa meesheedii ma la dhigay war ma la dhigay ma la dhigay jaadlayaasha kama aragtin tawakaltu cala allahi wakafaa billahi wakiila miis jaad iyo maxaa isku keenay aayadda qur-aanka xataa jaadlayaashaad ka dul arkaysaa innaa fataxnaa laka fatxan mubiina qur-aanka meeshiisii lama dhigin hadduu qofku ammaano lahayna buu nebigu yidhi qofka ammaano aan lahayn iimaan ma labuu rasuulku yidhi markaa buu nebigu saxaabada wuxuu ku dhiirigeliyey jacaylka ilaahay nebiga aad u qabtaan wuxuu ku noqonayaa dhab maynii sheegaa markaad sheekaynaysaa run ku sheekeeya markaad ammaano laynii dhiibtana ammaanada xafida haddaad ballan qaadana ballanka buuxiya buu rasuulku yidhi markaa masaajidkaa soo camirnay iyo khayrka aan dhegaysanayno
waxay naga tahay waa diin jacayl alla jacayl nebi jacayl bay naga tahay sidaa daraaddeed zamanku waa zaman adag waxaan ku baqanaynaa marka xagga ilaahay fafiruu ila allah xaaladdu waa dhaweeto waad argaysaan adduunka xaalad yar baa soo martay oo ilaahay waa inaga dabaylaha ilaahay naga raaciya dabaylaha wadannadu xanuunka hayana allaha ka qaada amiin dhahada laakiin dad badan way argagaxeen waddanno badan oo muslimiinana masaajiddii bay quful ku jebiyeen yaa muslim hadday dhibaata ay timaado halkee buu nebi maxamed ku urdi jiray idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa hadday nebi maxamed dhibaata la soo daristo salaad buu nebigu gelayey xataa hadduu arka nebigu roob dabaylo wata maskiidku soo galayay uu ducaynayey ilaa uu roobkaasi uu dhaafo dabayshu ay rafacanto nebigu maskiidka kama soo baxay istaciinuu biالصabri wالsalaa hadday dhibaata adduunyada dusheeda muuminka la soo daristo inuu argagaxo ma aha waa inuu yidhahdo annaku ilaahay baan haysanaa ducaan haysanaa qur-aan baan haysanaa xidhiidhka ilaahay baan haysanaa daawuu mardaakum bisadaqa kiinaynaga bukoodana sadaqada ku duwayay buu rasuulku yidhi acmaashaasuu ilaahay rasuulkiisuna amrayaan daynaan diinta ilaahay qabsanno ku sugnaano zamankan waa zaman adag waxaa laga yaabaa zamanka ka dambeeyana in xaaladdu ay sii adkaani doonto in fitantu ay sii ziyaadi doonto ayuha almuslim waxaad ku baxsataa marka ilaahay xaggiisa u baxso insha allah dhahada yaa u diyaar inuu xagga ilahay u baxsado fafiruu ila allah ilaahay baan ku ordaynaa xaggiisa waxaa kaloo ku ordaynaa diinta ilaahay dadaalkeegaan ka shaqaynaynaa ijtimaaceennii baa inoo soo dhow bisha sebtembar aakhirkeyga ijtimaac la rajeynaya in la qabto haddii alla yidhaahdo dee dadaalka diinta insha allah dhegta keliya diinta siini mayne diinta qawlan wa ficlan wa maalan wa waktanba diinta waan siinaynaa yaa u diyaara waa ilaa haddii kale waxaan la mid noqonaynaa ninkii reerka kusoo hoyda martiqaadka loo sameeyey halkii neef la qalayna uu arkayay oo la karinayo markii loo soo dhigayna labadii dhagood baa loo soo dhigay maa la marti qaaday ninka hormaa la marti qaaday dee sidaa ayaana ka dhigine bal insha allahu tacaala ijtimaaca inaan ka soo wada qayb galno oon ilaahay dartii 4 bilood 2 bilood 40 cisho hadba intaan waqti haysana inaan ilaahay dartii u bixino ayaan niyoonaya bal gacantaa taago masaajidkoo dhanba allah ina barakeeyo waa naftaada ka qaado naftaada u qaad weeyaan muddadan la baxayana nusuus ku timid ma jirto laakiin waa wasaa'ilu dacwa sida madaaristu wasaa'il u leedahay tacliimtu wasiila ay leedahay dhakhtarnimada barashadeedu wasiila ay leedahay kadalika dacwaduna wasiila ay leedahay wasaa'ilu dacwa waxaa ka mid a aalaadkan imika anu berigi hore waan diidi jiray laakiin beryahan waa igu qasabteenoo waxaa layga dhaadhiciyey inay tahay min wasaa'ili dacwa aaladan haddaad u ogolaatay wasaa'ilu dacwa jamacad ilaahay dartii u socota oo maalkoogii bixinaysa oo kalba tuulad degaysa oo kuwa qayalaya u tegaysa labadaa wasiilatee baa tii nebiga u dhow bal ii jawaabadee tee socota ta aaladanaa socota mise tan dadka socdaa sunii nebiga u dhow lidaalika socodka lagama maarmaayo bal socodka wax bedelaya xaraka lahaa baraka hadday biyuhu socdaan biyahaasi iyakuna way daahir bay noqonayaan ciddii istiraada ka intifaacna iyagoo nadiifay u tegayaan laakiin biyuhu hadday fadhiistaan way wasakoobayaan carfigoogaa isbedeli midabkoogaa isbedeli dhadhankoogaa isbedeli dabeedna biyahaasi waa ka guur weeyaan socodka ayay ummaddani qiimo ku leedahay saafir tajidu ciwadan caman tufaariquhu wansab faina ladiida alcayshi fi nasabi falidalika in sha allah ijtimaacan aan ka soo wada qayb galno maalkeenna waktigeenna ilaahay diintiisa inaan ku bixinana wada niyooda mar kale haddana ayo maxaa yeela dembigeenna allaha dhaaf dembiga waalidiinteenna allaha dhaaf diinta allah inoo macaaneeyo maralkeenna allaha shaafiyo mawtaadkeenna allaha u naxariisto amni iimaanka allah inoo ziyaadiyo dad badanoo walaalaheenna ayaa mar walba noo soo duceey yidhahdee ilaahay nin walba muraadkiisa oo macsiye lahayn gacanta midga allah ka siiyo dad baa xanuunsan ilaahay caafimaad sariica ha siiyo dad baa kurbaysan kurbada allah ha ka qaado dad baa shaqo doona shaqo xalaal allah ha siiyo dhalinyar badanoo guurdoonaa jirta guur xalaal allah ha siiyo dhallinyaradeenna gabdho iyo wiilalba allah inoo asturo dalalka muslimiintana meelay joogaan muwaafiqiin midnimana allah ha siiyo dalkeennan aan joognana amnigay allah inoo adkeeyo aamiin dhahada
أمنك الله إنه أتكيو أمنك الله إنه أتكيو قلوب المسلمين الله مديو